mujaahid xasan guuro oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu nasiib darro iyo foolxumo weyn oo aan la sii eegan karin ku sheegay amarkii ay maanta ciidamada boolisku ay kula wareegeen xarunta xisbiga mucaaridka ee wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. mujaahid guuro waxa uu dib u xasuusiyay saaxiibadii madaxweyne Biixi iyo wasiir Maxamed Kaahin ficilladii ay sameyn jireen waqtiga ay mucaaridka ahaayeen iyo qaabkii uu la dhaqmi jiray madaxweyne Daahir Riyaale, waxaana uu su'aal geliyay in wixii shalay loo dagaalamay natiijadeedu ay noqotay ficiladan ay maanta ku dhaqmayaan mujaahidiintii u soo dagaalamay dalkan oo maanta talada dalka ugu sarreysa haya. waxaana uu madaxweyne Biixi kula taliyay in aanu noqon madaxweyne ficiltama balse uu noqdo madaxweyne u tanaasulan dantan dalka. isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri guud ahaan marxalad adag baan horta maraynaa dalkeena. waxaad moodaa nidaamkii siyaasiga ah ee aynu haynay wadadiisii inay soo xidhmaysaad moodaa sida odayaashii ugu horreeyay sheegeen in alle intii la dooran jiray ee codka ummadda ku iman jirtay meesha maanta kursiga ku fuli jiray taa madaxweynaha mooyaane mid keliya oo mandate yani intii dadku uu siiyey dastuurku uu siiyey meesha ku fadhidaa ma jirto. axsaabta waxay ku guuleysteen inay sameeyaan muddada doorashooyinkeedii muddadooda inay qabtaan xeerarkii lagu bedeli lahaa guurtida boo doorashooyinkan maalin walba dib u dhacaya in wax laga qabtaa bay ahayd. waxaad aragtaa axsaabta qudhoodii gudahoodii baa dimuqraadiyadeed ka jiran oo ognahay oo nin xisbigiisa looguma tegi karo nin walba xisbigiisa isagaa leh. xaaladda adag baynu ku jiraa. waxaynu ognahay bariga waxaa ka taagan galbeedkii murankan imika siyaasigaana ka jira. waxaanu maraynaa marxalad aad adag. taasi mowqif baanu ka leenahay gaara dhaqsana dadkaanu ugu soo bandhigaynaa. halkaanu taaganay waxa weeye taasi way xidhan waddadaasi way xidhantay aynu ku socnay siyaasiga ahayd ee saddexda xisbi ahayd way xidhantay xaggii loo guuriya hala isweydiiyo. taasi talaanu ka ahayn wixii annaga nala noqoto waanu soo gudbin doonaa haddii la waqtigaas. taa markaan intaa kaga baxo waxaanu soo noqonayaa xalayto waxaanan kollaba filaynin baan TV baan daawaday baad walba baan daawan jirin TVyada xalayto wixii ka hormay magarmaaye waxay soo kiciyeen maanta waxa weeye waxaan dhageystay taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliland loo dhiibay oo TV ka hadlay shirshad qabtay. runtii markuu arkay siduu u hadlayay tirtirfanayay markaan arkay waxaan jirto xageed joogtaa wuxuu mudaharaad lama ogola sharciga aan ogolayn la yaab baayo de sharciga uu ku cusubiyo booliska iyo sharcigiisa mu akhriin iyo mudaharaadku wax loo diin loo maro mu akhriinin military baa sharci la soo qabto la keenay waxyaabaha dhibaatooyinka jireen institution dhisma aynaan ogolayn. institution walba dadkii garanayo joogay inuu cid kale keenayna kii joogay inuu agaasimayaasha had iyo goor wasaaradda ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha ay maruuda bedela ilaa wasiir daaxadkii inuu ka dhignay political oo aan habboonayn. way siduu u dhaadanayay ulaha lama qaban karo lama iman maayo annaga qabanayna waan aad iyo aad baan u yaabay. waxaa kaloo la yaabay waxaa laygu yidhi laba nin baa la xidhay. ninkii la xidhay xogayihii afhayeenkii xisbiga wadani waxaa soo booqday xogayihii xisbiga kiina waa lagu daray taana waa la sii yaabay. waxaa kaloo maqlay nin maalin dhoweyta hadlay ayaa xalayta gurigiisa loogu togay isagoo la soo xidhay oo erey yidhi nala meeraysan ila meel noo wad. waxaan malaynayaa waxaanu la yaabay oo kale TV-ga iyo intaa wareen maqlay iyadoo labada nin ee xukume ee meesha fadhiya eenu saaxiibaday ah madaxweynaha maxamed muuse biixi cabdi iyo maxamed kaahin axmed oo saaxiibaday waa raggan mujaahidka soo wada galnay. waxaan moodayay waxaynu u soo dagaalanay in waxaan ka duwanaa. waxaan moodayay inaynu waxaynu u soo dagaalanay aanay ahayn. waxaanu maraynaa kabtaan kufay ku qosle ayaa lagu xidhi jiray maxamed saad baa ku xidhi jiray. ebrey baa erey yidhi inaynagu xidhnaa eebaynu midda kale saaxiibayaal mucaarad baynu nahay weligeenba ilaa maalintaynu SNM isugu nin mucaarad baynu nahay. qolo tiri hadday tiri qolo waxaanu shirkay baan xisbigayga dhexdiisa iyo hortiisa ku qabanaynaa waxaan inta alaamka intaa leeg iyo fulinimada inta leeg hortiisa kama filin iyo baqaayta waa maxay baqaayta leeg. midda kale لا تنهي عن خلق وتأتي مثله فعال عليك إذا فعلت عظيم. واحد أدوق السمين شرتي عد أما أتسميسه عد إن أتكو هذا يسوي فرح إنه مظاهرات أو كلمة الناس بيجي واحد بدهم يرسمين شري ما أنت واحد معنا إلا ريال إلا عقال وإنه يجيب وراء جل شري
weynigii aqalada isku xeeri jiray weynigii shaaniyada qarxin jiray maanta maxaa dhacay dhangad baan kaaga soo saariyay fadhiyi maysid taariikhdii baad eegaysaa eegayo youtubeyada dadku barku waxaa eega wuu inagu qosdaya waxaa lagu yidhi nin ahaa berigii Haruun Rashiid waqtigiisii inaan sheekada aad u hayn baa laga yaabaa raalliha laga hadlay laakiin anigu waan mutahinayaa ayaa qolo barnaamijka la yidhaah ayuu munaasibtii waaweyn oo dhan ku tahay Haruun Rashiid oo ay kala qoran yihiin dabeedna arrin markaa adkaa oo boqorku aanu u qaadanaynin oo aqalka galaangalkiisa faradhiirana ayaa nin madaxa oo weyn lagu sheegay dhowr ninoo barnaamijkadiina waxbaa lagu sheegay sheekh sudaanka ceeb ku ah dabeedna nin reerka barnaamijkada ka mid ahaabaa intuu kacay wuxuu yidhi lastu anaa min albaraamika wala albaraamikatu minni iminka waxaan isweydiinayaa waa nimankaa saaxiib baa ahaydeen jabhaddii baa wada ahaydeen calan cas baa wada ahaydeen nimankii dalkan rogay baa ahaydeen waar waxaa u soo wadeen mooxanu aha amba waxaasaa saaxiib ku ahaydeen talow maxaa waxaan idhahdaa lastu anaa min snm waxaan idhahdaa talow lastu anaa min calan cas labada talo ima calan casii baan ka baxay maanta saaxiib yaal waxaa leeyahay ku soo noqda idinka yeeli maayo saaxiibkay madaxweyne muuse bixi cabdi ilaa maalintay noogeen mucaarad baan nahay maanta in baanu mucaarad ku xidhaynaa kaama yeelayo dadkuna kaama yeeliyo laynoogamana fadhiyo waxaa dadku inaga filayay markaynu dalka duminayno dadka laynay inaynu waxaan ka duwan samayno 30 sannadood baynu fadhinaa labadii waa ayaan darro in dadku yidhaahdo labadii SNM gooray ay qabatay waxay ka liidataa labadii hore ka qabatay waa ayaan darro in dadku yidhaahdo SNM odaygii siinayo loo dhaafayaa madaxweyne muuse laguma dhaafayo adiga maxamed kaina loo dhaaf maayo qof baa haddayaanu xidhnay idinka yeelaysaa ma jirto ilaahna idinka yeelimayno anagu idinka yeelimayno dib uga noqda arrintaa odaynimo ku wada deganaansho ku wada wanaag waxaa ku weydaan xumaan kuma muhiimtaan buudhinin wanaag waxaa ku weydaan xumaan kuma muhiimtaan waxaad walaal ku weydo wiil waalidkii la odhan jiray ee dadkaba waxdigiisii u akaa inaan rag walaal wuxuu ku dhamaan waayay buudhi waxaanan ku samayni ma jiro buudhi inaan rag waxaa ku wadi karteed madax ku noqon kartaa waa waxa weeyaan walaal iyo soo dhaweyn ma aha haddaynu markii hore qalqaali ahayn inuu qalqaali ahaanu kursi baynu fadhinaa ka weyn qalqaalinimada madaxweyne cadhoodaa oday cadhoodaa oo dul qaadan waaye taariikhda kuma jirto waxaan hore kaga sheekeeyey ku noqon maayee xuseen xasan iyo sudaantiye iyo wixii kala maray markuu isagoo shirka dhexdiisa jooga ku caayay shirka dhexdiisii intuu ammaanay buu yidhi 100 buu la qiimeeyey hal nisaa u eegi karaa ma jirto maalintaasuu ka adkaaday waxaad ka adkaanaysaa marka aad qofka xumaan sameeyey u dhaafto waad ka adkaanaysaa laakiin markaad xumuhu sameeyey xuma ugu bedesho kama adkaanayna waa la mid baad noqotay barbaraan noqoteen hab ficiltama madaxweyne ficiltama ama oday ficiltama waa ayaan darro waxaan ku soo koobayaa waxaa laynaga fadhiyaa laynaga sugaya haddaynu SNM nahay iyo haddaynu calan cas ahayn iyo haddaynu dadkii dalkan dagaalka geliyey ahayn waxaa laynaga fadhiyaa wuu ka badan yahay hebel baa hadlayn xidhay wuu ka badan yahay wuu ka weyn yahay hebel baan la xintamaya wuu ka weyn yahay labada nin baan keeno labada murankaasi arrin muran dhaliyey baan oday ka ahay wuu ka weyn yahay cabdiraxiin muule ismaaciil shabakadda wararka News magaalada Hargeysa